wararka laga helaya magaalada Luusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug Mudugisteed ayaa sheegaya in xaalad aad u kala taagan ay ka dhex jirto Ahlusunnah Waljamaaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii baarlamaanka cusub ee dhowaan la doortay ay soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasi oo isku khilaafay qaabka ay u dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qofka noqonaya guddoomka guddigaasi. Khilaafkaasi ayaa sidoo kale waxa uu salka ku hayay khilaafyo iyo cabasho markii hore Ahlusunnah Waljamaaca ay ka qabeen qaabka u dhacday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Ahlusunnah Waljamaaca ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga baxday heshiis hoose oo ay kula jirtay, kaasi oo ahaa in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Galmudug Isteed la sii doono Ahlusunnah Waljamaaca islamarkaana uu noqonayo Saadiq Sheikh Yuusuf, taasi oo ahayd heshiis aan markii hore dadka ku wada warqabin, balse guddoonka baarlamaanka ayaa looga guuleystay musharaxii ay wateen Ahlusunnah Waljamaaca ee u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Isteed, taasi oo keentay in Ahlusunnah Waljamaaca ay dib uga istaagaan heshiisyadii iyo qorshaha ay la wadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaabkii ay doonayeen in Ahlusunnah lagu soo dhiso. Waxaana hadda magaalada Luusamareeb ka jirta xaalad aad u kala taagan, taasi oo ah in laba meelood ay ku kala shirsan yihiin xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug Isteed. Ahlusunnah Waljamaaca ayaa laga warsugayaa go-aanka ay soo saari doonaan, waxaana horey u sheegeen in aysan raalli ka ahayn qaabka hadda ay xildhibaanada baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay u wadaan qorshaha. Haddaba waa kuma Saadiq Sheikh Yuusuf oo khilaafkani uu ka dhashay, islamarkaana Ahlusunnah Waljamaaca ay u doonayeen guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Isteed, kaasi oo looga guuleystay aan dib in kugu celiyo khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka markii uu doonayey in la doorto. Waxaan ku dhashay degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud, taariikhdu markay ahayd 1973. Waxaan ku bartay Qur-aanka Kariimka isla degmadaas Huurshe, sidoo kale waxaan culuumta diinta Islaamka ee shareecada ku bartay meelo kala duwan ee dalka iyo dabadiisa ah, sida caasimada Muqdisho, Luusamareeb, Huurshe iyo Haraale, iyo magaalada Nairobi. Anigoo ka gaaray culuumta Islaamka barashadeeda meel fiicnaan oo ka gaaray, sidoo kaleete waxaan dugsiga hoose dhexe sare ee Almaamuum ka qaatay shahaadada dugsiga sare magaalada Muqdisho, sidoo kale shahaadada bachelor ee shareeca Anlow waxaan ka qaatay jaamacadda Daha ee caalamiga ah. Mudanayaal iyo Maryo Mooyin, waxaan leeyahay khibrad shaqo in ka badan 15 sano oo aan ka soo shaqeeyey shaqooyinka danaha guud iyo kuwa khaaska ah intaba aan ka soo shaqeeyey. Shaqooyinka aan ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa 2009-kii waxaan ahaa taliyaha ciidanka Ahlusunnah Waljamaaca ee la dagaalanka argagixisada, waxaana sal u ahaa dadkii ka xoreeyey halkan cadowga joogay ee Luusamareeb ee maanta lagu naaloonayo. 2010-kii waxaan ahaa uqaybsanaha amniga ee maamulkiiladii halkan ka jiray Ahlusunnah Waljamaaca, waxaan la shaqeeyey 3 guddoomiye ee iskaga dambeysay maamulkii halkan ka jiray, marxuumkii Allah u naxariisto Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo guddoomiye nooga ahaa, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcari. 2012-kii waxaan halkan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale 2015-kii waxaan ka noqday halkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolladii dhexe ee halkan aan ku dhisnay. 2016-kii waxaan ka noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka gobolada dhexe
central state labaatankii bishii labaad laba kun toban iyo sideedkii waxaan ka mid noqday guddigii isku dhafta dastuurkii labadii maamul ee ku heshiisay halkan labaatan iyo lixdii bishii saddexaad waxaan noqday xildhibaan markii la isku dhafay labadii maamul ee galmudug saddex iyo tobankii bishii saddexaad ilaa haddana waxaan ka ahaa wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka galmudug waxaan ka soo dhisay oon ka soo qayb qaatay road maamkii lagu dhisayo looga baxayay kumeel gaarkii magaalada Copenhagen garowa wan nairobi intaba waxaan ahaa ninkii u matalayay maamulkii halkan ka jiray barnaamijka siyaasadeed waxyar haddaan ka dhaho mudanayaal iyo marwooyin waxaan qaban doonaa haddii aad ii doorataan xilka aan doonahayo oo aad igu aamintaan waajibaadka waxaan qaban doonaa dardargelinta waajibaadka iyo awoodaha golaha sharci dejinta oo ay ugu horeyso matalaada shacabka iyo la xisaabtanka golaha fulinta mudanayaal waxaan idiin ballan qaadahayaa oo idiin ballan qaadi doonaa inaan noqdo guddoomiye u naxa ka danqada una istaaga danaha shacabka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa galmudug waxaan xoogga saari doonaa ilaalinta sharciga iyo dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo shuruucda dalka u taalla mudanayaal iyo marwooyin waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo dhammaan qodobadaas aan kor ku soo xusay sidaa awgeed waxaan si sharaf leh oo xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa idinkana doonayaa inaad igu tixgelisaan taariikhdayda shaqo iyo shaqsinimadayda aadna isiisaan kalsoonida waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah